بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان ونحرك وررك هكونا سودوادة وررك يقدم بيه سومالي ده حركة ده الشباب وويرر علوسكو قادة قرون كما قال ده جوهر فافاهينا يعني دين كاكهينا داوده جيمس إسوان ودولة ده سوماليا وباقي كهور تيجي ده مسوق ماسوقة يدو سوماليا لو أقونس ده ودن كا وغو مسوق ماسوقة بدن عالم كا برامج وريد كيغا اياد كودا وندون تان تاليه كوميل غار كا اه اي هاي ادنا بطسوغي دا يسير دون كا قران كا ياسين فري او افدو كبلا بقودها مقالة دا مقدشو قضا بدا اي قضا بدي نغسو كرلو اياد برامج وريد كيغا كودا وندون تان فضلان هاديا جنال كا كل حسوب تاهي سبسكرابي نوصار مقال كا لي غري اسحاتا دا نوشي شير غري قيب توسي او كومت تيغار اكتدا دا قرحوني نوغو داف وينو مهيمي مركان نكوزو لواد قضبادي اظهر نعاد كودا وطين او انتاسي كفافاسان اينو كوب اللوني حركة دال الشباب ايا وحالوغوصو ورميا ان اي مدافيع اي كو قادين قرون كديار ده مقالة جوهر اي حارون تو قبل كاشابي لها دحي هال كاسو اي كوسوغي هين عيدا مكاتيرسان كوا اميسون ورالكا ايا شيقيا ان ويرر كان او اهمد علوس او كوب اللو ده مدافيع وحا نحيقي هوب واوين او iyaguna ku jawaabeen ciidamada Burundi ee ku sugan halkaasii ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa hubka ay isku weydaarsanayaan labadan dhinac iyo dagaal toos ah oo xigay ma cadda ilaa ay hadda qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi hoobiyasha ku bilowday iyo dagaalka dhexmara xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Amison Al-Shabaab oo qoraal kooban ka soo saartay ayaa shaacis in ay dagaal dhowr jiha ah ay ku qaadeen garoonka Jowhar ay ku sheegtay in xilligaasi ay ku sugnayeen saraakiil cadaan ah kuwa afrikaan ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa bangraafta sida ay hadalka u dhigan dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee Hirshabeelle iyo kuwa Amison oo ku aadan dagaalkaasi ee qasaaraha rasmiga ah ay ka dhashay xaaladaha ayaa maanta degan balse waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada huwanta ah oo iskaashanaya ay bilaabeen howlgalo lagu baadi goobayo ragii ka dambeeyay weerarkaasi Jowhar iyo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee loo qorsheeynayo in ay ka dhacaan doorashooyinka dalka waxaana badi weeraro ku soo qaada xarakada Al-Shabaab dhinaca kalena isaga oo ka qayb galaya munaasabada maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayuu ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswan hoosta ka xariiqay muhiimadu ay leedahay dhimashada hay'ado isla xisaabtanka iyo hufnaanta leh wuxuu soo dhaweeyay horumarka uu dalka ka sameeyay dhinacyadan musuqmaasuqa wuxuu caqabad weyn ku yahay horumarka wuxuu weeqayaa dadaalada ku aadan dawlad iska nabad iyo dib u heshiisiinta sidoo kale waxa uu weeqayaa kalsoonida shacabka waxa uuna weeqayaa hay'adaha dawliga ah iyo awoodahooda ay ugu adeegsanayaan shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri Master James Iswan iyadoo taala eegayo qaramada midoobay waxa ay dhiirigelinaysaa ku biirista Soomaaliya ay dhawaan ku biirtay axdiga qaramada midoobay ee ka hortaga musuqmaasuqa ayuu raaciyay tani waa talaabo muhiim ah oo hore loo qaaday axdiga qaramada midoobay ee ka dhanka ah musuqmaasuqa oo ay Soomaaliya ka noqoto xubnaha dawladda 11kii Agoosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022-ka waa aalad caalami ah oo muhiim ah oo lagu joogteeyo laguna maareeyo la kulanna socda dagaalka wadamada ee ka dhanka ah musuqmaasuqa waa aalada kaliya ee si sharci darro ah ugu xiran adduunka ee la dagaalanka musuqmaasuqa qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweeyneysaa sida ay ugu go'an tahay dawladda federaalka ah dhanka hirgelinta dib u habeynta lagu xoojinayo dawladnimada iyo in la yareeyo nuglaanshiyaha musuqmaasuqa balanqaadkan waxay cadeynaysaa magacaabista gudiyada madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa bishii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022-ka waxaan ku boorinayaa dhammaan laamaha dawladeed in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah si loo ilaaliyo daacadnimada iyo isla xisaabtanka maamulada maaliyadda iyo tashiiladka dadweynaha iyadoo loo xoojinayo qaabka sharciga iyo hay'adaha ee ka dhanka ah musuqmaasuqa isla markaana la adeegsanayo
dhaqangelinta adag iyo talaabooyinka ciqaabeed ayuu yiri Mr. James Swan. Guud ahaan caalamka, maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa lagu xusayaa 9ka Diseembar iyadoo ujeedadeedu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelin ku saabsan arrimaha musuqmaasuqa. Warbixin maalmo ka hor soo baxday ayaa qiimeyn la sameeyay waxa ay Soomaaliya kaalmaha hore ka gashay dalalka ugu musuqmaasuqa badan wadamada caalamka. Isla wararka iyagana xurka ayaa daawanaysaan markan Axmed Cabdulkariim oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga Hub 67 ee Yasiin Faray uu ku soo baxay ayaa sheegaya in guddiga xalinta khilaafaadka ay u dhigeen dabin iyo shirqool halis ah. Musharaxan ayaa sheegaya in guddiga uu gudbiyay dacwad ka dhan ah Yasiin Faray balse ay ku balamiyeen Yasiin Faray oo si qasab ah warqadda ugu saxiixay. Axmed Cabdulkariim oo ka sheekeynaya qaabkii loo shirqoolay ayaa sheegay in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwadda uu u gudbiyey ay ku balameen goob uu joogay Yasiin Faray kadibna muddo 10 daqiiqo ah uu la shiray Yasiin oo ku qasbay in uu ka laabto dacwadda kursigaasi. Xubnihii guddiga markii aan u tagay waxay ii geeyeen goob xero ciidan ah oo Yasiin Faray uu joogay. Goobtaasi waa xarunta Niza ee garoon u dhow aniga iyo Yasiin. Halkaasi ayaana iska raacnay markii aan tagnay xafiiska guddiga khilaafaadka waxa ay nagu yiraahdeen mooda socotaan shaki badan ayaa igala aniga waxaan ku adkaystay in dacwadii aan wato, ayuu yiri Axmed Cabdulkariim. Waxa uu sheegay in isaga iyo Yasiin Faray ee goobtaasi ay ku murmeen isla markaana guddigu ay ugu baxeen xafiiska, taasi oo ugu dambeyntii ku qasabtay in warqadda dacwadda kala noqoshada ah laga saxiixo. Yasiin waxa uu igu yiri kalaabo dacwaddan waxba kama dheefaysid, guddigu waxa aynu ku dhaheen 10 daqiiqo shira, waana nooga baxeen xafiiska, waxa aan 10 daqiiqo dhameen ayaan wada fadhinay. Waxaan go'aansaday in ammaankayga aan ka shaqeeyo dareenkaygu wuxuu isiiyey in warqadda dacwadda kala noqoshaha aan qoro. Warqaddii guddiga soo gaartay anna waan u saxiixay si aan u badbaadiyo nafteyda, ayuu yiri musharax Axmed Cabdulkariim. Intaa kadib waxa uu sheegay in dib ugu laabteen warqaddii uu saxiixay ee dacwadda kala noqoshada ahayd oo guddigii uu dib ugu laabtay, haatanna ay dacwad kale ku furan tahay. Guddiga ayaan ku laabtay, waxaan ku yiri arrinkii aad igu sameeseen mid sax ah ma aysan ahayn, waad ishirqoosheen, anigoo badbaadinaya nafteyda ayaad warqaddaasi iga saxiixdeen, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay in dacwaddaydii aan dib ugu noqdo. Hadda waxaa ii socda dacwadeyda, laakiin waxaan aaminsanahay in aysan ku dhammaan doonin si xaq iyo xalaal ah, ayuu yiri musharax Axmed Cabdulkariim. Sidoo kale waxa uu ka hadlay go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka ay ku hakiyeen natiijada kursigaasi isagoo sheegay in waxba aysan ka soo bixi doonin oo haddiiba la sii og yahay natiijada soo socota. Ugu dambeyntiina wasiirka waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Abuukar Xaaji ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kaga qayb galay shirka 14-aad ee ururka waxbarashada hiddaha iyo cilmiga u qaabilsan wadamada Islaamka, kaasi oo magaalada Qaahira ka furaya madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdul Fataax Al-Sisi. Wasiirka waxbarashada Injineer Cabdullaahi Carab oo warbixin ka siiyay ururkan horumarada waxbarashada hiddaha cilmi baarista dalka ayaa u sheegay in waxbarashada Soomaaliya ay sameysay xaalad soo kabasho ah, sidoo kalena dawladdu ay hiigsanayso in ay horumariso waxbarashada iyo cilmi baarista. Wasiirka waxbarashada iyo wafdigiisa ayaa inta ay joogaan magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa ay la kulmi doonaan dhigooda wasaaradda waxbarashada dalka Masar iyo madax kala duwan oo ka socda wadamada Islaamka. Guud ahaan warkii aad kala socoteen nuxurka wararka waa nageynta. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe inoo saar muuqaalka lay garay asxaabtaadana u sii share garee qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf waa inoo muhiim yahay, balse daawade inta laga gaarayo muuqaalkan kaysixiga. Rabbi idinkii nabadgelyo.